السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هل كان حبالي أغد رايا ما لنتي دليرا دا SYL SYL أو أها حزبي غوري حرم الدونكا أي سوماليا لغا سمي كاسو لسمي كون سغال بغل أفرتني سيدحدي ومانتا لغا جوغو تضواتني تضوصانو asal kiisa hor waxa la jiray Somali Youth Club kadibna waxa loo bedelay maaragtay Somali Youth League SYL kuwaaso kubo howey oo dad ka sameeyay ahaayeen 13 dhalinyaro oo gudoomiyo ahaa Abu Qadir Sheikh Saqawdin marka gud xisbigaas oo runtii u horseeday Soomaaliya xornimadoonka siyaasadda uu ku shaqeynayay inay ahayd siyaasad oo Soomaali ween marka xisbigaas oo gadaal dambe meelo badan uu maareeyay faraciye badan ka furtay waxaan maanta oo 15 May ay tahay aan leenahay maalin xus fiican ee runtii ay Soomaali ku faanto xisbigaas oo ii dhalinyarada ka qayb gashay waagaas ay ahaayeen dad Soomaaliyeen ah bisil gartay Soomaalnimada sidaas darteed Soomaali meel kasta ay joogto waxaan leeyahay xus wanaagsan maalinta 15 May ee hadda maanta la joogo waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato Soomaali ha israacdo Soomaali dibkay ku jirtay ilaaha ka saaro waxaan leeyahay dhammaan ummada Soomaaliyeed mar kale in runtii loo baahan yahay in wadajir in wadankan maaragtay aan nabadiisa ka uga shaqeyno waxaan leenahay dadkii gartay 77 sano hadda ka hor inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed Soomaali ween waxaan leenahay maaragtay inaan anagana meeshii ka sii wadno oo aan guushi nimankaas ay higsanayaan meesheedii ay ka socoto waxaan leeyahay Soomaali meel kasta oo joogto mar laba mar saddexaad maalin xus fiican iyo xusuus fiican ayaan u rajaynayaa wabillahi taufiq.